بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعلى ونكسر لدينا هانتين بداودية كسو نواده وركي تلفشن كعالم الى SBC وإذا كغي ماني يستوديو سكواده كل أيها مقالة بصاصو وركا واحد يكون ديارو يدلس عسين دونتا أنيقو نعي مسعيد سالحة وذا بدا وركي نوغوطة وكرون لنا وحكا بداع. madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya hortagee baarlamaanka Soomaaliya oo kala hadlay inay dadajiyaan sharciyada horyaala. wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya oo kula looga hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda ku qabtay magaalada Muqdisho. in ka badan 30 saxafi oo ka hawlgalay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ayaa wasaaradda warfafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababaro furtay. maamulka gobolka Banaadir oo habeenimadii xalay kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. xarunta waxbarashada horumarinta iyo nabadda ee Galkacayo soo gabagabaysay koob ciyaareedka lagu maamuusiyay isdhexgalka dhalinta. gudoomiyaha ururka garabka dhalinyarada xisbiga Xiis oo Muqdisho lagu caleemay saaray. daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayna, hase ahaatee qadar adeega bulshada. daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya isagoo ka codsaday inay dadajiyaan sharciyada horyaala. sida faahfaahinta warkani nooga eegay wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo nooga soo diray magaalada Muqdisho. xasan sheekh maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey golaha shacabka xilli maalintii shalay lagu yeeray in hortago. madaxweynaha ayaa ugu horreyntii baarlamaanka ka codsaday inay kalsooni ku qabaan madaxdooda. xasan sheekh ayaa xusay in talada dalka ay wax ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed isla markaana laga gudbo xilligii siyaasadda dad kale ay u sameen jirtay ummada Soomaaliyeed. madaxweynaha dalka ayaa tilmaamay in hay'adaha amniga ay kala hadleen in dadka lagu qabto howlgallada aan dhibaatooyin la gaarsiinin isla markaana lagu sameeyo baaritaano oo keliya. waxa uu xusay in ciddii lagu qabto iyadoo dirdil u geysanaysa qof ay ku soo qabteen howlgal laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. dhalinyaradaasi inta badan si toosa iyo si dadban, si sharci ah iyo si aan sharci ahayn waxay ugu nool yihiin qorraaka. noloshoodu waxay saaran tahay qorraas arka si sharciyaysan ay ku saaran tahay. waa milatari, waa booliis, waa nabad sugan, waa ciidan asluub, waa sharciyaysan. si sharciy u saaran tahay kambani kambani x la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya ay sharciyad siisay oo amniga ka shaqeeya oo security aa u shaqeeya oo wuxuu ilaaliyaa meesha taageen qori u haystaa. ha jiraano kuwaasoo dhan dowlad goboleedyada, ha jiraano dowlad, ha jiraano maamulka dowladda dhexe jooga, waa sidaas kuwaas qorola aakaay ku dulyay. laakiin dowladda Soomaaliya waa hay-adda dalkan waxaa ka jira ee ugu shaqaalay badan dadka, dalka ugu badan dadkan waxay u shaqeeyaan dowladda. laakiin haddaan isfadaas isfa u dhow dowladda ma shaqaalay karto. haddana markii sharciyada samayntooda ama hindisayaashooda horyaalaan ay farabataan inaan kala xulano oo kale la horumarin arkeen wixii jira in la yidhaahdaayo hortagsi iyo shimatayska dadkaadiisi waaye waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. sharciyada muhiimka aad iyo aad u ah oo anaguna howlo badan oo qabsoomi lahaa oo caqabad ugu jirto mujtamaca Soomaaliga ana maanta ku dareemayo howlahaasi in baahi degdega loo qabo in reformkoodii ama hagaajintoodii ama muxuu ahaay dhamaystirkoodii la qabta. waxaa ka mid ah sharciga adeega garsoorka oo sistamkeena garsoorka ah ee jira ee ka yimiday xilligii
كمالك عكي مدي انا وافجنا بروفا صوت ادالك مانتك جيران ان ادالك مدى ربك عاي كشر بشر مدح المان وشر كسر سن ان عم حاسمين وضوء لحيو عربا براها شعب الاشرف ترى انا مشاور بل بلن او قال قال يا ابي بحسود مدتش مددنا صلاه شعب بلن او ان يوم الهينا لبات الكافه لكن هذا هو أمني لأن الدولة هي تيبا هي أليه تبسوا دلالة عادية يضروفة عادية المدلالة لكن هذا مقناشاه شاكي لأسوح برم أو برم أو برم لبقينها معنى مقناشاه شاكي لأسوح لبقينها كان مع عالمي أنهل له لبقينها لأن الدلال كان نوعاً الدلال عادية مع الدلال خاصة وقار روائد طبق قارة إعاليات قارة رؤى المسلمين ليها طبيعي آلياتك وحاقبت له مضي شرعي أسبقت الأول إلا نهو السيواي درجالك أمك الله يا مباني إنه مهين مهين قرب بدن الضربان يا ركاري إنه يالو أنا لغاها إنه نبوه الجلاية شرعي يا مطوع يولي الكمطة آدي آدي إنه بارمان فرق وعصريا شرعي أسبقت إنه تبيرني لنا غير مهين عبد الرحمن إبراهيم علي عبد الرحمن بلاك راديا اي تي في اس بي سي مقالة مقدشو saxafiyiinta Soomaaliyeed ee nusaajay garabka Umar Faaruq ayaa ka hadlay xukunka soo baxay maxkamadda sare ee dalka sidoo faahfaahinta warka nooga eegay wariye Axmed Cabdullaahi Umar Talyaani oo nooga soo diray magaalada Muqdisho kulankani maanta ay soo agaasimeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee nusaajay garabka uu hoggaaminayo Umar Faaruq ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan madaxda warbaahinta ka jira dalka waxaana ugu horeen kulanka ka hadlay Umar Faaruq asagoon sheegay in warqad ay ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka taas oo ay ku cadahay in gudoomiyaha saxda uu yahay in waxa ku saabsan tahay waxa uu cadeynayaa xukunkan dabcan in auto faragelintii lagu lahayay auto meesha ka cadaaneysa oo dawladdu ay lagu hayaan gaar ahaan wasaaradaha wafaafinta wasaaradaha shaqada waxaan si hoose يستسرع وشكل إلى شروع دوران إلى حقوق المواطنين تدوران النبو دولد كمسو هرجينو وعن معنى عدينو ضدكو مراجع الكود سي أي أجندة قولية إلو رسلان أريد الكود بيكورو ريجان هو إلهان نسج المراحل هذا يحبنا هذا وحي كسو هرجينان دولد إي كسو هرجينان تاسي وحوك من جهتو waxaanna dadweynaha Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed meel kasta oo jooganba inaan u cadeyno in waxaasi waxba isan ka jirin oo ay tahay hadallo la doonayo in dadka lagu kiciyo ama lagu beelo xawsiga Umar Faaruq oo hadalkiisa si wata ayaa wuxuu dhanka kale tilmaamay in farangelin uu ku hayo ururka dad uu ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan habsami u socodka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed taas waxa ay keentay in aan annagu aan runtii aad iyo aad ugu diidanay oo aan u aragnay inay tahay wax aan la qaadan karaynin oo aan la aqbali karaynin waxaan u aragnay inay xadgudub ku tahay jiritaanka ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan u aragnay inay xadgudub ku tahay dastuurka dalka oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda damaanad qaadayay gaar ahaan qodobada 16-aad ee qeexaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xor u yihiin inay sameystaan urur ama ku biiraan urur ayagoona cidna yacni fasax ugu qaadanaynin ama idan ugu haysanin waa xuquuq dastuuri ah sidoo kaleta waxaa dastuurkeena uu dhigayaa in qofku marka uu fikirkiisa cabiro yacni aan fikirkiisa lagu ixtiraamo oo uu fikirkiisa inuu cabiro xor yahay saxaafaduna inay xor tahay saxafiyiintuna inay xor yihiin taasna waxay ku cadtahay qodobka 16-aad ee dastuurkeena kumelgaarka si kastaba ha ahaatee hadalka gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Umar Faaruq ayaa waxa uu imaanayaa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan laba ururkaas oo mid walba sheeganayo in uu yahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdullaahi Umar Talyaani telefishinka iyo raadiyaha SBC magaalada Muqdisho gudoomiyaha ururka garabka dhalinyarada ee xisbiga xiis ayaa Muqdisho lagu calaamay saaray sidoo faafaynta warka nooga eegay wariye
أحمد عبد الله الطلياني ومرك الله ينقص صدر المقالة داسي بغدشو مناسبة لغو علي مسار يي قدوميها قرب كدر يرادة حسب قحيس أيا كدع دي قدها مقالة تان مغدشو يضاني مناسبة داي كسو غيب قلين قسمها قدوميها حسب قحيس الضيال وحقرت بلن يرو قاركتي سان أرادة كجرة دالك يوضد مقع كولة برشادة قيبه ذاك الدوان وغورين حفلة دايا وحاكاها اللي متكم إذا حبناها قرب كدر يرادة حسب قحيس أساقونا كفا لو دي مرحلة داها كالدوان وصومري قرب كدر يرادة حسب قحيس waxaan rabaa inaan saddex qodob oo muhiim ka hadlo xisbiga xiis kulli waxa la aasaasay sida dareemaysan 6 Febraayo 2015kii dabcan xisbiga waxa loo aasaasay ahdaaf kala duwan oo runtii ay u muuqatay xilli la aasaasay in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay qof kastana waxa mas'uuliyad uu ka saaran yahay bulshada Soomaaliyeed xisbiga laba dhaqdhaq oo muhiim ah ayuu sameeyay dhalinyarada ahmiyadeeda waa fahamsanahay waxa raba saddex qodob inaan ilaahdo dhalinyarada marka maadaama maanta masraxa dhalinyaradu leedahay saddex qodob aad ay noo dhibtay runtii aadan dhalinyarada nahay waa qodobka koowaad odayaasha farakulna u haya waxa la yiri soo raadi joogan waxa la yiri qofka dhalinyarada intuu geed ka boodo oo tala ka booda waa mid labaad waxaan runtii aydana nooga sii daran waxa la yiri 30 sano wixii ka yar runtii ma qaban karaan talada dalka ma qaban karaan munaasabada inta ay socoti ayaa khudbad ka jeedisay kusimaha gudoomiyaha xisbiga xiis waxayna ka hadashay himilooyinka uu yeegsanayo xisbiga halku dhiga xiis uu isticmaalo waxa weeyaan biyo saacadada looga dhiga macnaha biyo saacadada looga garanaysan maxmax Soomaaliyeed weeyaan oo sax ah xis waxa uu aaminsan yahay isla markaana ku shaqeynaya Soomaaliya siday u noqon lahayd wadan micnaha isku filan isku tashi wadanna waa garanaysaan markuu isku tashto wax noqdaa intaad qof kale ku tashanayso waxba awood ma lihid oo waxaa tahay daciif ama cunug la baraayo socodka oo kale oo san keligiis istaagi karin xiis waxay diirada saaraysaa in Soomaaliya uu noqdo waddan isku tashta oo isaga wax qabsada si fiican uga warqabnay Muqdisho lagu aasaasay gudoomiyuhu uga aasaasay xisbiyo badana xamar ku eg laakiin haddana xaflad kale Mareykanka laga dhigay tu kale waxaa loo tagay Kismaayo oo laga sameeyey marka waa xisbi gudaha iyo dibadda iyo banaanka magaalada oo ah gobolada dalka oo muhiim ah ka jira marka taas waxayna siinaysaa dhiirigelin xisbiyadeena oo dhan in ay sidaas oo kale ay wada aadaan goboladii ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo xirtay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga xiis Faadumo Cabdi Xasan waxayna carabka ku dhufatay in wax badan ay ka qaban doonto taasi oo ay ka mid tahay in ururka la gaarsiin doono qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaan jeclahay inaan qabto hadii aan la yiraahdo inaan gaarsiiyo gobolada dalka dhammaan maalin gudaheedna ay ka dhacdo doorasho loo wadaday sanadkan sanadkiisa hadii aan la yiraahdo runtii xalka la ii dhiibo waa san gudihiis waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo caleemasaarkayga caleemasaar la mid ah gobolada oo dhan laga qabto doorashadiisa hal maalin caleemasaarkiisa hal maalin san gudihiisa hal maalinna waa mahadsantihiin waxaan aad iyo aad u salaamayaa xisbiga kale ee maanta nala joogo ee noona soo bandhigay in aan wax wada qabsan doonno heshiis saxiix aan wada geli doonno waxaan u ahay maanta aniga ka faadumo ahaan anigoo ku hadlaya magaca garabka dhalinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga xiis inaan diyaar u ahay inaan wax wada qabsanno Axmed Cabdullaahi Cumar telefishinka iyo raadiyaha SBC magaalada Muqdisho xarunta waxbarashada iyo horumarinta iyo nabadda magaalada Galkacyo ayaa soo gabagabeysay koob ciyaareed lagu maamusay isdhexgalka dhalinta iyo koortaga taariibka sidoo faafaynta warkan loogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaaladaasi Galkacyo Cabdullaahi Maxamuud Aadan Cabdullaahi Yare ujeedka koobkan ayaa waxa uu ahaa isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ka horsegista shaqooyinka ka dhanka haweenka sida gudniinka filcuniga iyo waliba sidoo kale joojinta aafada taariibka
waxa ku soo tartamay 8 kooxood ka dhisan heerka koowaad ee gobolka mudug iyadana gunaanadka isugu soo hareen kooxda flamingo iyo kooxda dhamiyaasin cartan waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka mudug wasaaradda haweenka dawladda Puntland iyo xarunta GCPD xawli suuf ka socota xarunta nabad iyo horumarinta waxbarashada GCPD ayaa markii hore halkaasii ka hadlaysa gobolka mudug ee laga soo qayb gashay gobolgabada koobkii loo dhigay zero tolerance kaas oo soo booday suuqoodii bishii January ilaa hadda loo soo socday celebrate waxa gobolgabada ku faraxsanahay labada kooxood oo Palunta iyo Palanga oo wada ciyaaray inay maartay guushu ku raacday dhamayaasiin cartay waana soo dhaweynayna kuwa kalena waa guuleysteen muxuu ahaa laba kooxood oo saaxiibo ah waxaan leeyahay iyaguna waxay ka guuleysteen dee 8 kooxood bay ahaayeen oo soo reebreebayay galabta waa labadi kooxood oo ugu dambeysay guushu waa soo taxnay waxaan leeyahay hambalyo demiyaha gobolka mudug mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna hadlay waxaan ogaawanay ciyaar xiiso leh oo laba kooxood ay ku ciyaarayeen garoonka CDD xarunta waxbarashada iyo nabadda ku ciyaarayeen marka labadii kooxoodba run ahaantii si fiican bay u ciyaareen ciyaar xiiso leh bay ahayd laakiin waxa weligeed ciyaarta qalab guushu raaci jiray guushu waxay raacday dhamma yaasiin cartan bay raacday intaasi kadib waxaa lagu doonsay kooxda Faluja ama dhamma yaasiin cartan koobka ay ku guuleysteen iyadoo sidoo kalena koobka labaad lagu doonsay kooxda Flamingo Allah yare TV-ga idaacadda SBC magaalada Galkacyo in ka badan 3 saxafi oo ka hawlgala magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tababar u qabatay sidoo faafinta warkan noogu eegay wariyaha naga soo waramay magaaladaasi Baydhabo Maxamed Cabdi Casi Salaad tababarkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaana mid sare lagu qaadiyay tayada aqooneed wariyasha ka hawlgala Baydhabo ayaa waxa ka faa'iideysanaya muddo 5 maalmood oo socon doono in ka badan 30 saxafi oo ka hawlgasha warbaahinada kala duwan ee Baydhabo waxaana wariyashii tababarkan maanta ka qayb qaadanaya ay uga mahadceliyeen wasaaradda warfaafinta iyo hay'adda TIS sida ay isaga xilqaameen inay sare u qaadaan tayeynta iyo aqoonta saxafiyiinta ka hawlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan Baydhabo qaar ka tirsan wariyasha halkaasii tababarka maanta uga furmay ayaa dareenkoodii ka hadlay anshaxa iyo in saxafada la baro muhiimadda yeelata in anshax jara ama walwal dad koreban jara runtii mislihii saaxiibada walaalahay ama anshaxada kuway kuwa la bilaabay laakiin aqoonta ma marna lagu maaro wasiirka heerka wasaaradda warfaafinta waana kusimaha wasiirka warfaafinta runtii may arkoonay geedka maana cadaaladeed waa shakin geedka ama tababarkan salaam ku bacd runtii waa eedanka faraxsana tababarkan oo wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed un ka mahadnaqaan inay tababar noocan ama le isku dhigay magaalada Baydhabo isla markaasna ku qayb galaan dhammaan wariyaalkii gobolka ka shaqeeya gaar ahaan magaalada Baydhabo intii oo baahnaay inay iyo lisii ama iyo helaan tababar la xiriira anshaxa saxaafadda runtii wasaaradda warfaafinta iyo hay'adda TIS oo galan ku jeeda sida ay aan ka mahadnaqaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ahna si ay xilka wasiirka ayaa waxa uu ku aamaney wariyasha ka qayb qaadanayay maanta tababarka inay yihiin hormuudka Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama muddo uu soo dhabaraadeen inay shacabkooda ay u soo shaqeeyaan baahada ay bixiyaan sida dadku macna hadduuba ina qulo khalsan jiro ina dawladdu khalsan jiro khalsan yahay jirta walyaalo badan oo qobanay walyaalaha oo qobanay way fakimid tahay in tabartaana bay haatay way ku tan nafsiga shab bal qobo shuwa shalay jirtay waa mid jirno waa macnaa tiis intii macnaa sumnaa rabin qobad oo wasaaradda kan marti dawlad ahaan xisaabaha la fadhiyo oo la xisaab tamaan sawal min baraasa walaal min baraasa ku tusaa wayna tusi walaan anfaca waa shalay hadii hadii macnaa wal qobo dumuudan geedo ma
مؤلف إن شاء الله هدي له كرام نظر مركان هذا الكلام بديو سمنار نيم فورنيا سكارا نيم فورنيا سمي سمني فورنيا هدي له كرام نظر نتيجة الكل هو بقول على زمان ورام حدث زمان ولا يتم معنا وربنا كان حين بريتو كونفورك البيت بنتلان قال مدو جبلان يو ان هيراك ولا بالصوي ترتمي كويدور ترتمي كمين على واي على انتم كوي محمد عبد العزيز سلاط تي في جي راديو هاي اس بي سي baydabo maamulka gobolka banaadir ayaa habeenimada xalay ahaa kormeer shaqo ku teegay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir sida faafaynta warka nooga eegay wariye rooda abd xasan oo nooga soo warantay magaalada muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa habeenimada xalay ta kormeer ku teegay degmooyinka tirsan gobolka banaadir waxaana ka mid ah goobaha uu kormeerku ku teegay gudoomiyaha gobolka degmada daynile x control af gooye iyo degmada wadajir halkaas uu kala kulmay dad badan oo isku jira ganacsatada ciyaartooda qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka banaadir yusuf xuseen jamcaal ayaa kormeerka ka dib warbaahin la hadlay waxaana uu sheegay in amaanka muqdisho uu yahay mid wanaagsan habeen iyo maleena isku gamid tahay shacabka soomaaliyeed nan caawa degmada daynile aan joogno annagoo ku soconno kormeer shaqo aniga iyo gudoomiyaha xogeynadeeda qaar ka mid ah inaan kormeer ku nimaadno een farxad ay noo tahay oo waynaan dhiri gelinaysa inaan hawsheyna aan hore u sii wadno waana deesaan u bilowno degmooyinka maraaxil kala duwan ayaan soo marnay socodkayna ugu horeeyay kormeerkayga ugu horeeyay degmada aan bilaabay degmada Daynil ay ahayday maalin cad ayay ahayd waxay ahayd hoodi door wanaagsan waa soo marnay haddana habeen wanaagsan ayay joogtaa kormeerka markaa waxaan ugu magac darnay kormeerka habeen wanaagsan waxaan haddana mar labaad ku bilownay degmada Daynile goor habeen ah oo guud xura ayaan joognaa muddo badan ayay ragga degmada shaqo badan ayay qabteen waan uga mahadcelinaynaa in degmadii runtii ay ku soo noqotay nafta ku soo laabatay anagoo ogsoon maraxil fara badan inay soo martay marka waxaan leenahay degmo loo soo dalxiistay naga doonta hadii Ilaahay raado dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta dawladda hoose gudoomiyasha gobolka Banaadir iyadoo kulankaasi looga hadlay arrimaha dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta degmooyinka gobolka Banaadir xilli mararka qaar ay ka dhacaan dilal qorsheysan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir rooda abdi xasan SBC TV muqdisho shirka wasaaradda qorsheynta iyo waliba maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajigiisa koowaad ka furmay magaaladaasi Kismaayo sidoo faafaynta warka nooga eegayo wariyahayaga calaaba nooga soo warramay magaaladaasi Kismaayo maxamed sahal gacma dheere shirkan ee qorsheynta Soomaaliya looga hadlayay ee ka furmay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa wuxuu yahay mid ay ka soo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya sida maamulka Puntland Galmudug Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo shirkan imarti gelisay iyo xubno ka socday dawladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocu shirkan oo ka soo qayb galeen bulshada rayidka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinba ayaa si rasmi ah uga dhaafurmay magaalada Kismaayo gaar ahaan hotelka Kismaayo shirka markay qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo haadireen ayaa ugu horeyn waxa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dawlad goboleedka Jubaland mudane Shambara waxana ka mid ahaa hadaladiisi ujeedka halkan loo fadhiyo waa hambaarsan yahay qorshe ayaa la rabaa in la sameeyo dalka guud balse dawladii hore ee dalka Soomaaliya ka jiray qorshe Muqdisho ayaa laga soo diyaarin jiray halkaas laga keenay jiray maamul goboleedyadan ka hor haddaba waxaa jirta maamul goboleedyo heer federaal ah waxaa la rabaa dawladda Soomaaliya ma doonayso in keligeeda ay wax sameeyso ay haddana ka dhigto wax qaranka dadka dhan ka dhigaya balse waxaa la rabaa qorsho inuu kasoo bilaawdo maamul goboleedyaduna shirarka hore waxay sheegeen in ay ka soo qayb galaan dhammaan haddii jirto maamul goboleed degmooyinka inay ka soo qayb galaan aradoodii iyo aragtidoodii iyo baahidoodii si loo aruuriyo goboladana ay ka soo qayb galaan iyo qeybaha kala duwan oo bulshadooyinka Soomaaliyeed sida hadda idinka aad ku fadhidaan oo kale
wixii halkan laga qaado oo idinka laydinka guro unbuu noqonayaa wax soomaaliya oo dhan u dan ah, soomaaliya oo dhan ka dhaheeya, oo qaran soomaaliyeedna la dhigaayo oo laga dhigayo haddana idinka idinku soo laabanayo. ugu dambayn shirka waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda federaalk ee soomaaliya mudane cabdulaahi sheekh cali qallocow oo meelo badan ka hadlay, kaasoo sheegay in hannaanka qorshaynta ee soomaaliya ay ugu dambaysay xilli laga wada hadlo xilligii xukuumaddii madaxweyne maxamed siyaad barre uu hoggaaminayay allaha u naxariistee. qorsheynta madax ka ahaa waxay wax u sameyn jirtay kor inuu ka soo bilowdo afkaarta annaga naga imaanays gobollada intaanu marmarno 87 jubbo kulli inta rukadan aan aqaabisanaa soomaale ilaa iyo muqdisho wixii inta ka soo ah go-aanka dowladda dhexe wuxuu ahaa qorshaha waa inuu ka soo bilowdo salka hoose hoos waa in laga soo bilaabo kor adigo waxayna taas haddana sabab u tahay qaabka federaalka meeshii dowladda dhexe iyadu wax dhadhahaysan jirtay hadda ma awooduhu waa qaybsameen jubbaland mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay waa dowladda jubbaland. dowladda dhexe waxay uga baahan tahay wax yar wayna ahaadaan oo aad gaxan kartaa waxeyi tusaale markaa soo qaato difaaca dalka dowladda dhexaaleh ayada dowladda jubbaland waa ka mid noqonaysa waxaa ka mid a lacagta la isticmaalayo jubbaland lacag ma samaysan karto puntland ma samaysan karto maxaa lihi jira koonfur galbeed iyo gedo intaba ma samaysan karaan dowlad dhexe waa inay samaysaa lacag siyaasadda khaarijka ah dowlad goboleedyadu hadda waxay waxaa ku jirnaa weli tababar dowladda dhexe ka masuulaya noocyadaas ayay dowladda dhexe awooddeeda ku ekaanto laakiin markay noqoto dhaqaalaha sidee loo hormariya bulshada sidee loo hormariya qorshahaas waa inuu ka yimaado gobolka maamulka gobolkaas marka imaado taasaa sabab u ah waxay haddana mar labaad naga daboolaysaa annaga ka wasaarad qorsheyn ee dowladda dhexe wixii la dhihi jiray looma dhamo inaan meesha iska fadhiisano laba gobol tagna iska fadhiisano ma dhici karto oo inaan dhammaan dowlad goboleedii wada tagnaa dhegaysana qoraan waxaad idinku qortaa oo halkan aad ku go-aamisaa ayaa ku ah jubbaland qorshihii jubbaland taasaa ka mid noqonaayo markii la isku soo aroray kii jubbaland aan ka soo qaadnay iyo kii puntland aan ka soo qaadnay kii dowlad goboleedyada kale aan ka soo qaadnaba kuwaasoo la isu geeyey ay waxaa noqonaya qorshaha qaran sidaasay dowladda dhexe ay ku fulinaysaa oo ay looyar ugu noqonaysaa in mas-uul qorshahaas u fulo. shirkan qorshaynta Soomaaliya ayaa wuxuu yahay midkii ugu horreeyey oo wejigiisa koobaadna uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qorshayn noocani oo kaleeta ay uga dhacday qaybo ka tirsan maamul goboleedyada sida maamulka Puntland, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ahi Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC Kismaayo. Daawad ayaa guud ahaan waa naga intaa warkii telefishinka caalamiga SBC warkaa waxaad la socodsiinaysaa anigoo Naciim Iscid Saalaxa aniga iyo weliba khiyaarti kale igala qayb qaatayba intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaad kaga tegayaa dhankayga. Salaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.